waxaan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa emailka stood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a soomaaliya oo ku dhawaaqday inay taageerayso masar oo ay hiil iyo hooba taageero walba la garab taagan tahay iyo itoobiya oo ciidankeedii cirka iyo dhulkaba heegan gelisay 8 ka mida diyaaradaha daroniska Bayraktar TB2 oo ay geysay saldhigga ciidanka itoobiya ku leeyihiin magaalada Goday iyo saraakiisha ciidanka itoobiya ku dhawaaqay inay weeraro ku qaadayaan gobollada gudaha soomaaliya iyo turkiga oo haatan laba daro mid dooro ku jira soomaaliya itoobiya oo labadiba uu xidhiir weyn la leeyahay xagga milatariga gaar ahaan diyaaradaha Bayraktar TB2 oo labada dalba ay haystaan iyo howlwadaano turki ah oo markaasi ka shaqeeya haddaba haddii soomaaliya itoobiya ay dagaalamaan waddankee ayuu turkigu taageeri doonaa qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada waa hagaag aynu ku bilowno barnaamijka ee maalmihii ugu dambeeyey iyo waxaa sii xoogaysanaya oo cirka isku shareertay xiisad xooggan oo colaadeed oo ka dhex qaraxday waddamada Masar iyo Itoobiya kuwaasi oo haatan ku muransan biyoxidheenka ay markii saddexaad buuxinaysa Itoobiya. Itoobiya ayaa haatan bilowday buuxinta biyoxidheenka markii saddexaad oo ah markii biyaha ugu badan ay qabanayso kaasi oo ah markii ugu dambeeyeyna kadibna markaa biyoxidheenku uu howlgeli doono. Haddaba Masar ayaa haatan geed gaaban iyo geed deerba u fuulaysa sidii ay u joojin lahayd buuxinta biyoxidheenka marka saddexaad ee ay Itoobiya waddo. Waxaana ay markiiba horta qayladhaan u diratay xagga golaha ammaanka Security Council-ka moogtahay ee qaramada midoobay. Laakiinse golaha ammaanku ilaa iyo haatan fadhi ay ka yeesheen ma jirto. Waxaa hore u jirtay labadii jeer ee Itoobiya hore u buuxisayba fadhiyo ay yeesheen laakiinse Itoobiya go'aanadii ka baxay ee ka soo baxay golaha ammaanka dheg jala qubaysayd. Inkastoo golaha ammaanka laftirkiisu isku dhaafiyey xagga golaha moogtahay guud ee Afrika ee midowga Afrika ee AU-da. Kaasi oo Masar iyo Suudaanna ay ku tilmaameen golaha Itoobiya inay ka taliso midowga Afrika oo aan waxba qabanaynin. Haddaba si kastaa ha ahaatee xaaladdu haatan cirka ayay isku shareertay waxaana qarka u saaran tahay dagaal xooggan oo markaasi ka dhex qarxi doona Masar iyo Itoobiya. Haddaba sidaynu ognahay Masar xad lama laha Itoobiya oo dagaal kuma soo qaadi karayso diyaaradaheeduna mowtida waqti bay soo qaadanaysaa oo waddanka weyn ee Suudaan baa u dhexaysa. Suudaan ayaa hadda waayihii ugu dambeeyey oo dhan markaa ay garab saar lahaayeen Masar inkastoo hadda sanadkii ugu dambeeyey Suudaan laftirkeedu qalalaaso siyaasadeed ka dhacay oo golihii milatariga iyo shacab ku dhacay mudaharaadyadu dhaceen kadib dad badana ku dhinteen markaa Suudaan iyadii baa isku buuqsan. Haddaba Masar waxa ay raadinaysaa meel kale oo haatan ay ka soo duqayso Itoobiya oo haatan si ay u burburiso biyoxidheenkaasi ay buuxinayso. Waddamada jaarka la ah Itoobiya ayay doonaysaa xulafo in la yeelato. Haddaba haatan Janis waxa uga banaanaaday bal yidhi markaa dhinaca Soomaaliya oo dowladdii Xasan Sheekh iyo moogtawakii tegay Masar kadib oo kii ku dhawaaqay Cabdifataax Al-Siisi markii ay shirka jiraayid wada qabteen Xasan Sheekh in ay Masar iyo Soomaaliya iska kaashanayaan oo ay ka soo horjeedaan go'aankay haatan Itoobiya keligeed qaadatay ee ku buuxinaysa biyoxidheenka oo markaa xagga ammaanka iyo securitygana ay iska kaashanayaan Masar iyo markaa dalkaasi Soomaaliya kaasoo taariikhna sheegay yuri Masar weligeed bay difaaci jirtay Soomaaliya cidda ammaanka Soomaaliya markaa faraha la soo gashaana tallaabo laga qaadaya. Si kastaba haatee haddaba waxa ay ka dambeysay taasi in markaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya u hadlay uu beeniyey in ay Soomaaliya iyo Masar ay ku heshiiyeen inay la wada dagaalamaan Itoobiya kadib markii xagga baraha bulshada iyo moogtahay dad badan kacdoo la sameeyey layidhi Masar baa Soomaaliya adeegsanaysa hadalla noocaas ay soo baxeen ayuu afhayeenku hadluu yidhi markaa waxba kama jiraan. Laakiinse haddana xalay toole habeen hore ayuu haddana qoraal kala soo qoray uu yidhi hadalkii moogtay aan layidhi waan ka xumahay Masar iyo moogtay Soomaaliyana inay markaa Soomaaliya difaacdo oo ay garab istaagto Masar go'aanka horaa sax ah ayuu yidhi markaa wuxuu ku dhawaaqay inay Soomaaliya Masar taageerayso. Si kastaba haatee haddaba haatan waxaa jirta Itoobiya laftarkeedu sidii moogtay Masar uu tegay markaa Xasan Sheekh xitaa moogtay safarkii Xasan Sheekh ku yimid Itoobiya uu dib u dhac ugu yimidba
waa kuwii dagaalada ay bilaabeen al-shabaab ay ku soo qaadeen Itoobiya. Itoobiya dagaalada ay shabaab ku soo qaadeen ee deegaanka Soomaalida ku soo qaadeen waxay ku eedeysay Masar, ayay toos ugu eedeysay mas-uuliyiin u hadlay Itoobiya oo warbaahinta la hadlay. Haddaba waxaa jirtay markaas in ay haatan Itoobiya ku dhawaaqday in ay bilaabayso tallaabo xooggan iyo dagaal ay ku qaadayso gudaha Soomaaliya oo ay sheegtay inay tahay goobaha ay al-shabaab kasoo weerarayaan. iyadoo markaa ay sheegayaan inaanay al-shabaab caadi ahayn waxaan soo weeraray ay tahay kooxo ay Masar u soo adeegsatay, saasay hadalka u dhigayaan. Haddaba waxaa jirtay haatan saldhigga weyn ee military ee ay Itoobiya ku leedahay goday ayaa la sheegay in 8 ka mid ah diyaaradaha Bayraktar TB2 halkaasi la geeyey. Ciidamadii cirka kale Itoobiyaan halkaasi ay hawlgalo ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay, ilaa 2 maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay markaa dhowr jeer inay duqeeyeen gudaha markaasi Soomaaliya. Haddaba General Tesfaye oo hadlay markaasi ciidanka Itoobiya ayaa sheegay ilaa saldhigyada gudaha ku yaala markaa gobollada gudaha Soomaaliya in ay tallaabada ka qaadayaan oo ay halka ugu tegayaan markaasi kooxda shabaab, taasoo macnaheedu tahay ciidanka Itoobiya ilaa gudaha Soomaaliya inay soconayaan dagaal ku qaadayaan. Haddaba waxaa jirta in mas-uuliyiinta markaasi Soomaaliya ay diiday yihiin ciidamada Itoobiya toos inay usoo weeraraan deegaanada Soomaaliya. Aduu si kastaa ahaatee, aynu soo noqono arrinta ugu muhiimsan mawduuceenan ama aan kaga hadlayna barnaamijkani, waxa ay ka taagan tahay dhibku ee culayska ugu weynu haystaa ee moogtay dagaal qoorta loo geliyey waa waddanka Turkiga. Turkigu haatan wuxuu ku jiraa laba daran midooro. Waxa weeyaan labadii waddan ee markaasi geeska Afrika u xulafada la ahaa, labadiiba haatan qarka u saareen dagaal ka dhex qarxo. Labadaba moogtay waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu ku leeyahay Itoobiya maalgashiga oo waddanka labaad ugu maalgashiga badan Itoobiya oo China kaliya taa ka horeeya. Dhinaca kale waxaad ogaataa Itoobiya markii ay Tigreegu soo weerarayeen ee Addis Ababa xoogaaga usoo jireen ay dabribirahaan joogeen ee lahaa TPLF qabsanaysa Addis Ababa, diyaaradaha Bayraktar TB2 waa kii Turkigu soo siiyey Abiy Axmed. Waxaad ogaataa xukuumadda Abiy Axmed cidda badbaadisay inay tahay markaasi taageeradaas uu Turkigu siiyey markaasi Abiy Axmed, oo waa kii Abiy ugu tegay Turkiga la kulmay markaa madaxweyne Erdogan. Erdogan waa kii ballan u qaaday, ku yidhi taageero nooc walba ku siinayaa maanta si lagu badbaadiyo, isagaana badbaadiyay Turkigu markaasi xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaanay yihiin markaasi xulafo weyn diyaaradaha Bayraktar TB2 haatan Itoobiya ay awoodda ugu weyn haysatay markaasi ku jabisayba jabhadii Afrika iyo caalamka ugu awoodda weyneeda TPLF waxaa lagu jabiyey waxa weeye awoodda Turkiga. 18-aad Bayraktar TB2 ay haysataa Itoobiya. Waxaad ogaataa hawlwadeenada Turkiga ayaa ka shaqeeya diyaaradaha Bayraktar TB2. Turkigu markuu diyaaradahan iibiyo hawlwadeenada Turkisha raaca oo markaasi ilaa inta waddankaasi la qabsanayaan training bay siiyaan markaa ilaa 6 bilood ama ilaa sanada oo moogtay way joogaan markaa goobahaasi hawlwadeenadu ay ka howlgelayaan. Dee sanad bay imika ma gaadhay inta Bayraktar TB2 Itoobiya haysatay oo bishii Oktoobar buu soo qaatay ama Sebtembar buu soo qaaday ra-iisul wasaare Abiy. Aduu si kastaa ahaatee waxaad ogaataa hawlwadeenada Turkisha ayaa markaasi ay militariga Itoobiya dee dhinaca Bayraktarta kala shaqeeya. Ka kale dhinacan Soomaaliya aynu nimaadno, Soomaaliya siin ognahay ciidanka dhan ay haysataaba Turki baa u tababaray oo waa kuwii shalay ugu dambeysay dhowr boqol oo sarkaal waa tii lagu tababaray markaa xerada ku taala Muqdisho ee markaasi tababarada u qaabilsan Turkiga uu ku tababaray ciidamada Soomaaliya ahaana xarunta militariga Turkishku degan yihiin. Sida oo kale diyaaradaha Bayraktar TB2 Turkigu hore ayuu siiyey Soomaaliya, waxaanay sheegeen dadka militariga ku hawlgalaa 2-3 habo markaa inuu siiyey baa markaasi laana la askarinaya, iyadoo oo sawiraan baraha bulshada sanadkii hore lagu baahiyey lagu arkayey askar markaa ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo diyaaradii Bayraktarka dul taagan oo dhunkanaya. Markaa dadku waxay aadan la askarin ilaa ugu 2-3 bay leeyihiin markaa ayay haysataa markaa Soomaaliya oo ah Bayraktar TB2-da. Haddaba labadii dal ee uu saaxiibka la ahaaya military ahaan iyo moogta dhinac walba uu ka taageerayay iyagii hadday dagaalamaan Turkigiyuu raacaya oo moogtahay diyaaradii Bayraktar TB2-du waa la isku adeegsanayaa. Markaa ma Turkigii baa laba waddan kasoo kala jeesanayo oo ka garab isagii baa isdilayay bay noqonaysaa oo diyaaradiisiiba moogtahay dee la isku duqaynaya. Marka haatan arrintu aada ayay ugu cakrantahay Turkiga, uu isku dayay dhowr jeer inuu arrinka xaliyo. Xasan Sheekh Muug halkaa ugu tegay xitaa moogtahay inkastoo uu dee waqtigaas warku soo shaac bixin, laakiin waxaa la sheegay diblomaasiyiin Turki arrinka inay doonayaan in la dejiyo. Laakiin waxaa ka go-an baa ay leeyihiin Turkigu oo markaasi ay ku eedeynayaan inay Masar
markaa soomaaliya dee moogtahay haatana aada iskugu saaxiib yihiin. Saa darteedna dhinaca soomaaliya u jarjeersan tahay, markaas dhinaca soomaaliya ay u jarjeersantahay, dhinaca masar ay soomaaliya u jarjeersan tahay. Si kasta ha ahaatee, arrinku hadda wuxuu haatan ka taagan yahay Turkigu, laakiin Masar saaxiib weyn maaha. Waa kuwii sidii moogtahay Cabdifataax Siisi ugu qabsaday afgembiga xukuumaddii hore ee moogtahay u taageri jiray Turkigu, meesha uga saaray, uu dilay, xitaa hogaamiyihiisina inay dileen moogtahay dilka ku filiyeen. Ayaa haddaba colaadii berigaa soo bilaabatay Turkiga iyo Masar heshiis maaha, laakiinse waxa weeyaan Soomaaliya oo Turkigu awood badan ku leeyahay ayaa Masarna soo gashay. Haddaba waxa arrinku ka taagan yahay Turkiga iyo taageeraya waayaan su-aashu haatan taagani ee markaasi isweydiinta leh. Waxaan ilaa iyo haatanna ma cadda, laakiin dadka militariga falanqeeya waxay sheegayaan in uu mid uu raaca Turkigu garan laayay ilaa haatan. Imika tusaalahaan diyaaradaha si Itoobiya siiya baraqdar tibitugaasi haddii dee moogta dadka Soomaalida wax lagu yeelleeyo, waxa weeyaan hubkii Turkigana lagu leeyay bay odhanayaan Turkiga colaad ba u qaadayaan. Waa dadku Soomaalidu waa iska sensitive. Dhinacan kale moogtahay dee dagaalka weyn uu moogtahay dhinaca Soomaaliya inuu raacana ma ogolo. Maalgashiga ugu weyn waa waddanka labaad ee kule Itoobiya. Marka arrinku jiq bay ku tahay, bal weyn eegi doona xagu raaco. Barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.